gudoomiyaha gobolka howlgalo ku jir waa soo labta ashuur uu soo labta ashuurtii iyo inta yaa weyn marka waa hool loogu talagalay marka in la wareeriyo marka hool loogu talagalay in la wareeriyo magaciigu waxa weeye nabadoon gudoomiyaha faarax matan oo jooga gobolka hiiraan kana mid ah odayaasha nabadoonada ee gobolka ku nool aadna ma gartaa maamulka isu naqaan horta hadii yacnaha khilaaf uu yimaado meesha waxa imaana ka faa'iideysa imaana maamulkan uma roono kan gobolkan uma roono marka khilaafku ruux has anfacayo ma jirto dadkan waxa jeeqtaa midnimo iyo wanaaga deeqa dadkaani hadda waxa weeye hadii mar uu khilaaf meesha u yimaado howlgalladii ay socdaan ay istaagaan meesha yacnaha cid kasta ka faa'iideysan kartaa howlgalladii meeshaas ay ku baabaayeen haddaan la daba gaarin sababta wixii la soo wada muddo in la hadda khilaafka dhashay ay ku burburaan waa ka digeyna hirshabeelana yacnaha waxaas uma socoto xagga ayaa inta inay sintay rabtaa ee hiiraana ma ogol waa diidan yihiin marka maadaama hirshabeelle sideedaba hadii maamulka gobolka la shaqayso oo waxay raalliya ku shaqayso iyo shacabka ay ku shaqayso waa toosiya hirshabeelle marka yacnaha wax badan baa ka qaldan wax badan baa ka qaldan sababto yacnaha dadka waxay leeyihiin ma haystaan hata for example hata hirshabeelle hadda isna sagaasha ka xil dhaban dadan waxba ku leheenaa jirtaa sida reeshabeel loo kale cali guudlaab waa u sheegin nin walba waa u sheegin dhagaas ka furista meesha rabna guriga inas hooska soo duxo jiingadaas ku bilaabo waxaas yihi wasiirku xigeen abiis yaasiir waxay baxasha iska qaban laada meeshaasay tuga la gudmoon yacnaha ina waxaa ka dhex buuxa shacabkan ina hoos loo eego markii la soxo ama ha la mideyo ama alla kala haastee markaasay ku habboonta shacabkii oo guuxaa markii tiraa walaxaan midayna maxaa kuu soconaa marka shacabkan walaxaas tabanuu haaya waxbaa iga maqan isku leeyahay isku saaba milyan isku leeyahay anaaba ka badan isku leeyahay marka dhibka meesha yaalla kaas waa marka taasoo la mideynin hoos loo raacin waxba ma shaqaynayo hadda for example gudoomiyaha gobolka howlgal uu ku jiro waa soo laabta cashuur uu soo laabta cashuurtii iyo inta yaa weyn marka waa hool loogu talagalay marka in la wareeriyo marka hool loogu talagalay in la wareeriyo cashuurtii hirshabeelle soo rogtay hirshabeelle waxaa ma arkaa qole baraarugaysa gobolkana abaaraha la haysta biibahaa la haysata ashuur $300 keel adduunku waxaa maqli karaa taama anigoo iyadaa la yaabanayn ya anigoo iyadaa la yaabanaynay muuqaalkeeda la yaabanaynay shaatiyaasheeda la yaabanaynay ashuur keen waxyaabaan maqli karaa taamaha waxaas mar labaaday tiri nimanka jooga 24 saaca u qabaan inay 24 saac looga baxanaan rabna wallaahi billaahi tallaahi yaan ku yidhi inay la xali amee hor hurdinaan ku yidhi hirshabeelle iyo waxay wada waxaan rabnaa marka hadday bilo aad yihiin 24 saac looga baxaan nimankaas ashuura shidaan ma war alaala la haysata abaara la haysata wax walba dad dhibaan la haysata waxa socda guluf labada gobol ka socda oo ku socda nimankan khawaarijta oo hadda ummadda islaamku dhammaanteed la dagaalamay marka masiirka ummadda ayaa ka qayb badan in laysu qabto canshuur iyo waxyaabo maaliyada in laysu qabto canshuurka masiirka ummadda ka qayb badan inay tahay arrintaasu waa arrin dhibaato keeni waa arrin labada gobol iyo dhaqan howlihii socday labadaba dhibaato u keeni inay marka meel iska dhigaan ay u soo laabtaan waxaas markii hawshaan socotaa dhammaantii dibadeedba ay isugu yimaadiine haddeer inay hawshaan socoto intay meel iska dhigaan ay raacaan taas ayna qabaan weyn ugu dhimankaraan si weyn maxaa yeelay qofku lama qalbi male ninka ugu sarreeya maamulka madaxweyne hirshabeelle iyo midkan askariga oo qorigistay intuba inay ha ka midaysan yaa la rabaa saasaa lagu guulaysan karaa moogtaan laakiin mar haddii lasoo dhex kala gal maamul iyo nidaam iyo xoolo iyo canshuur lasoo raa waxaas waxa weyn Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $100. Haddaba macaamiil ku shuba $100 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamiil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3.7 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda.
sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel $30 oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo $20 oo hel $70 oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel $150 oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS adeega Kaafiya Plus waxaad u shuban kartaa e-dahab xidig hal ever hal afar gees airtime xidig 200 afar gees reseller xidig 300 afar gees shirkada isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku haleyn karo